سلام من الله عليكم في النمو ونعكسن غيرتنا ملك استوى جوكتان ملاها سقدح غفو سبي اوتاي هبين ونعكسن ايو ولي وكل مدى حساب الناي كوب كي ويفا جمبينيسيقا وان فنقين دون غيرتا انت بضان عن دول استاقي دون ومانشاس يونتي باريس سان جيرمان سيدو كالي كل مدى دعاي في كردو دو دمان كو حوايا مركز سياد كادي انتو بو وان دول استاقي دون وان كاد دون عديات كو عصب تاي فلن سبسكرايب نو صار سي شير جريس عيبادين الو داقا هذا نادي مانشستر ها والله جاجب صدي او جرون كودي اول ترافورد والله هو قرعي مركا عاد ماشي كين ستيت المي ريال او مركا سيجو او وعبي اسكوترن وراشفورد يا مارشال اللي يرادو او فرصة جوش او فاروقة استرلينو كاريجو عنيا معناه وحي تاي استرلين هذا مقالة علمها او لما ماها وسدح يا كبدا سياسي دراديد باريس انت فرصة هذا هالشيء سوما مارين مركا سيجو انت مانشستر هالشيء سوما مارين باريس سان جيرمان صلبتو باريس سان جيرمان انت ايه شعيارته ذلبا وانتي كعضا كبدا عاقتا ايه مانشستر يونايتد قيبتي هورا قيبتي دمبا كاي ايه شكلي ايه كبا دمبا قيبتي دمبا ها انت كبدا يستعيا كبا دمبا ساس درادين وحكو تسيني ساويري هندا ان مركز سيد لما يستيرك يوليبا مركز تابشد ودو ساعري تايو نيمارو كالي هديها بين كيساي تاي وميد مركز عجيبو ياي لكن توماس توخيل iy badaladi dahabka aha ee uu isagu sameeyay ciyaartii Tactico uu la ciyaaray ninka Soskaira oo afkaar ahaan iyo tactic ahaan ajeeb u ahaa ninkaasi Thomas Tuchel maanka markaas maanta waa ninkaas waxa way dadku way shaafiyeen marka laga hadlayo afkaartiisa Tactico Jeru Ronaldo waxa uu blaanka hadlay doonaayo hadii aad ku cusub tahay badan subscribe noo saar si share garee saaxiibadina la wadaaga aanu ku bilownay natiijooyinka kulamadii dhacay naadiga kubada cagta ee Chelsea iyo waliba naadiga kale ee Sofia way ciyaareen Chelsea nin Jeru leeyahay laga yaabay oo waliba hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha hadii waxa laga hadlayo afar gool super hat-trick inta hat-trick la dhaliyay ayaa la dhaafay isla markaana super la dhaliyo waliba ninkan lix daqiiqo waa furtay ku darso 14 daqiiqo 74 daqiiqo waxa uu ku soo ciray 83 daqiiqo xataa rigoor loo dhigay isagu waa dhaliyay macnaha Sofia gurigeeda inta loogu tagay ayaa ha garoonkeeda way deemtay weel kale way ha garoonkeeda Sanchez way marka dhigaha laga soo garaacay Chelsea ayaa la yiraahdaa Brian cagaar iyo waliba qallayl iyo wax oo isku darsanaya Brian Chelsea Chelsea marka super hat-trick ayuu u dhaliyay Oliver Giroud Club Brugge saddexii waxba ayay Zenit kaga adkaatay Ferenc Varos nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadu way adkaatay waliba saddex gool ayaa lagu leeyahay iyo waxba Martin Brazoit waa dhalinaya Grezo waa dhalinaya Dambele rigooraba waate waa dhalinaya xidiga Griezmann iyo 14 daqiiqo soo goolka furay sidoo kale saddex kulan oo xiriira ayuu isagu dhalinaya waa markii ugu horeysay Barcelona uu sameeyo waliba xitaa Martin Brazoit goolkiisu goolkii ugu baasaska badnaa ayaa lagu leeyahay Champions League xilareedkan 33 baas war tiki taka soo noqotay meeshan isla markaana waa la isu dhiibayaa tiki taka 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 macnaha waa la isu soo dhiibay dhowr kubadood ma marka soo dhaafay 33 baas ayaa lagu dhaliyay meelaha shabakada Opta ee diiwaan gelisa rekordada sidoo kale Ousmane Dembele rigoor buu dhaliyay marka Barcelona saddex bay ku adkaatay Jordi Alba gool caawiyay gool kale Ousmane ba caawiyay keeper Twin isagana rigoor buu dhaliyay hadaba naadiga kubada cagta ee markaas iyadu Barca hadaan kasoo tagno Juventus iyaduna saddex maxaa u diiday Juventus iyadu saddex odaygii dhamaaba jooga xidiga Chiesa ba gool dhaliyay Cristiano 700 iyo konton gool baa laga hadlayaa war waxaan waa mucjiso bini aadam miyaha miyaa leeda ma makiinad ba waa saafic la marka lagu leeyahay Ronaldo waa makiinad markaasi goolalinaad waa bini aadamka makiinadiisa marka lagu leeyahay Bema 750 gool ayaa inta la dhaliyo lagu leeyahay hadana markaasi caadi la tahay wili la rabaa in la sii socdo markaana 39 sano 40 sano ayaa la rabaa in lagu ciyaaro Alvaro Morata gool waa dhaliyay gool waa caawiye saddex bay ku adkaatay marka Juventus iyadu marka waa ka Cristiano Ronaldo doon gool buu dhaliyay 700 oo markaasi gool ayuu isagu dhalinayaa rikoorada waan u tagi doonaa wax badan baan ka hadli doonaa hadaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Leipzig iyo waliba naadiga kale ciyaar bay ciyaareen oo way ka horeysay ciyaartan Leipzig iyo waliba kooxda Istanbul Başakşehir 3-4 bay ku dhamaatay Leipzig aakhiru saacad ay fakaday ilaa iyo ifakii iyagu ah laakiin kulanka dambe ee Manchester United iyo waliba Leipzig kulan baa la daawan doonaa guriga waxay ka dhici doontaa waliba xitaa Jarmalka guriga Leipzig bay ka dhici doontaa laakiin kulanka baa marka ciyaar la daawan doonaa fiiri awa ciyaarta horta ciyaartaati ka ahayd labada macallin ba ciyaartoodu ciyaar cajiib ayay marka laga hadlayo
فيري نادي كبد عاقتها بي اس جي مرحله بيدو كعيانيسي طبعا توخيل قرارات واقلا عيارته بقول كيو بقول وكفعنا كملي معاي يلي مانشستر يونايتد مركه لقى حد قيبتي دمي افر جول هذين اللي كاري لهيد اي هذين دليان برتا كفاني كل فني مارشال وبال مارينيا مروا استرلين بوز وسكن نقنيا راشفورد وعنيا سيجو غوليا انت ودافو تاسو كتسينيسا مركه كوخدو ان مركاسي ويرياندهدو اي سنج جبسنين جول ان دليان ان مركه دقه اما مركاسي ان هوبنانتا اما دمهستيركا وا صفده مركاسي لو ليا ويريانكا مركو وين نوقدو حديغا ليفاندويسكي او كلي ويرياندهدو وين فيري darsani ka leeyahay Luis Alberto Suarez wariyanada waa weynay markaasii marka ay helaan badalin jiray waa wariyanada sidaas ayaa laakiin raadada weynay marka lagu leeyahay wariyanada sidaas waa farqiga markaasii ilmaha hadda maaragtay oo Sterling oo kale iyagu maaragtay Sterling iyo Martial iyo Rashford iyo Zaha waa isku wada mid saddexdooda goosho faaruqa xitaa way cunayaan soo hadda korsooda ma dhin caawa tiiba soo baxday warkeygu marka Martial marqaati buu ka noqday Fred casaan baa la siiyay cunugii marmarna cunugu waa waaliya baan wadhay isaga laakiin waaliba hayse maxay yahay baradaas qaabka uu isagu u taabtay ayay nooma inkastoo bardaas qayb uu kulaha laakiin hadana garsooriyasha qarkood ma ay eegi lahayn oo far halay fiirima dhinaca saanka bay hore ka seen lahayn hadaba nadii kubada cagta PSG labaatankii daqugo horay ciyaarta wax walba way ka sameysay hadii ay noqon lahayd kubadeysashadeedu hadii ay noqon lahayd basketu fantastic ahaan marka lagu quruxdu absolutely wax walba way ka fiicnaayeen tusaale 12kii daqugo kubada waxay istay kooxda kubada cagta PSG 700kiiba taasoo ku tusinaysa ciyaarta si kastaba inay ka yeelatay kooxda kubada cagta ee Paris Saint Germain isla markaana ay awooday imaan hadii kubada cagta ay marka PSG waxaad garan kartaa cadaadiska ay saaraysaa Manchester United in xitaa fursado dhowr ay ku abuureen kowra 16 daqiiqo oo geeran saddex fursad hadii ay shee PSG taasoo ku tusinaysa marka in awood ay u lahayd in natiijada koowaad ay keento ficilan goolka koowaad way keenay marka la eego laakiin mushkiladoodu waxay ka timid inay dib u noqdaan isla markaana ay yiraahdaan gadaal baa xiranayna Tuchel fulinimadii Solskjaer ayuu keenay isla markaana gadaal buu xirtay mushkilku wuxuu ahaa in markaas ciyaartu aysan gadaal u noqonay ahayd oo ay sii socdaan sababtoo ah Manchester United difaaciyan way ka dhalnaa maxay yelee masaxooyin baa jir way kala fogaayeen gaar ahaan xidiga markaas Lindelof iyo Oliver xidiga Maguire oo nooc ma qaladaad ka jiray qaybtii hore waxaan ka hadlayaa 20 daqiiqo haddii degdeg inay soo inta waxay ka dambeeyay Manchester United waxaan aragnay ciyaarta inay soo gashay sababtoo ah Man United waqtiga way fiicnaad PSG waqtiga way fiicnaad inkastoo laga adkaaday waan ku tagi doonaa sababaha adkaanshaha nadii kubada cagta PSG labsadadu waxay ahayd markaasii mid awood ay u leedahay natiijada in markaasii wanaagsan iyadoo qaybtii hore u dili karto laakiin maysan dilin iyada ayaa markaasii ku heshay goolka baa laga barbarreeyay inta waxay ka dambeeyay Manchester United ayaan aragnay fursado dhowr inay sameeyayso ka waran kubadii Fred oo isagu u tuuray Marcus Rashford ka waran kubadii Fred u tuuray xidiga markaasii Bruno Fernandes ee isaga iyo golayaa uu isagu ku helay isla markaana isku dayay Cavani inuu baaso nafasna uu qaadanayay hadii uu shoodi lahaa waxay ka mid ahayd markaasii in ay ku fananeen ama fan ay ka dhigteen fursadaha lumintooda fursadaha in la lumiyo ayaa fan laga dhigtay baa lagu leeyahay isla markaana kaaba luminayo waa la isku dadaysanayaa marka inta waxay ka dambeeyay Paris Saint Germain waxay ahayd mid markaasii qaybtii dambe aad u liidatay waa qaybtii waxaan ka hadlayaa hore aakhirkeeda ma 30 daqiiqo horeey wixii ka dambeeyay waxaan aragnay PSG waan PSG ahayn Manchester United oo fursado sameeyay inkastoo mararka qaar qaybtii dambe la dhigi karay waxay ahayd mid nucuma la kala filnaa hadaba qaybtii hore markaasii saan uga baxno isla markaana nadii kubada cagta ay PSG iyadoo gool lagaga dhaliyay oo Daniel Barrera iska dhaliyay laakiin loo qoray xidiga Rashford isaga ayaa shooday balse xidig way ku dhacday oo dhaqdhaqaaq badan ma uusan sameyn goolkaasi kadib waxa uu keenay kooxda kubada cagta Manchester United in natiijada sidee ka dhigto isla markaana kubada yeesato PSG kama aysan soo bixin maxay yelee 4-3-3 ilaa 4-4-2 way xirteen si wanaagsan ay u difaacanayeen iyadoo sidoo kale aan arkayna mashaakil la dhowra Fred iyo waliba xidiga Bernardes ayaa isku dhacay waxaanu aragnay xidiga Bernardes muqaalka dib u fiiri waxa dalkaysa inuu taagan yahay isla markaana uu isagu u yimid xidiga markaas Fred waa ku riixay madaxa waa sax isagu waa ku hayi raado laakiin isagu waa u yimid sadar dad garsoorka qaabkaas ayuu u qaatay in jaalo uu siiyo laakiin hadiba jaalo uu siinayo waxay ahayd labaduba inuu wada siiyo ama casaan uu siiyo qaladka ninka uu saaro nooma waa loo naxariistay garsooriyasha kale go'aan waxay qaadanayeen casaan ninka in la siiyo sababtoo ah waa taa waxay u cabiri lahayn inuu qalad galay laakiin casaanka labaduba waa qaadan lahaa sababtoo ah marka la fiiriyo dilkiisa iyo waliba maadaama xidig qadax uu yahay inta badan nooma cunugu waa fal dil iyo ismidaamina ayuu isagu sameeyaa goolkaasi wixii ka dambeeyay qaybta dambe waxaan aragnay PSG oo luntay PSG oo aan bajirin oo kale maxaa yeelay waqtiyada qaar Manchester United aad bay u fiicnayd Manchester markaa aragtid qaybtii dambe ayaan ka hadlayaa bilowgeedii sababtoo ah fursado dhowr ayay sameeyeen waxaan aragnay PSG qadkeeda dhexwaad u kala fog hal xidig hadduu u dhixiyo soo baaso kubada qadka dhex inta ay ka qaataa ilaa iyo goolsha kale kooxda kubada cagta PSG ay ka tagaan waxaa hal xidig kuma arkaysid macnaha kooxdoodu waxay ahayd nooc un baa waxay noqotayba mid isku dhacyaacsan fowdadaasi kadib United waxay heshay mid markaasi afar fursad u qalantay fiiri
كوبادي مركز حديقة كافاني ويسوي لي وحنا كنت سنور كافاني هو وريدي بي جي دفاع دودو بدي حديقة وين مركو جاي معايا لي انت اكل الغلاقة يو خد كمركزي قيبت الدم ما قيبت الصدحات يقرون كقعد كوبادي عاكتا بي اس جي يقرون يقرون دودو وحي اهيد من مركزي وكل اللي كري فرصة دورة لغلقاء قاسي وحن ورقني ام فرصة دورة يونايتي وكو ابورتي يساقو كفا ايدي سانة يا مركزي مارشيالي ولي بحديقة كلا صوبتوا في بوس لغلقاء قيسو بوس بي اهلي يا مساحوين وانا هلين برونو باهلي مارشال باهلي او راشفورد باهلي سيدو كلا كوبادي برتو كله في مارشال وحي اهيد يساق يوليو مركزي حديقة برونو او اسو ديجي هديو قبلنا او دلنا وحبي عالين كوبادي كلا راشفورد اسو ديجي يساق يغوشا دقيقة اللي نحاوا حقا نيكي نافاس حقا سبوچري ما او صندالنا عدنا وحي اهيد من مشكلة ده اهيد او قعدو كوبادي عاكتا بي اس جي لقرين كرا يقابك مركزي يدو اي يدو مركا كيكبت بادي تو خلو كو نصيبتنا صدح الا افر فرصة دودو قولو قلنتي ان يونايتد اي لوميسو انت وحي كدن بيعيارتو واسكا عدايد ان يونايتد يكو ايماني صوبتوا ميد كود مركا لوميسيد لباد لوميسيد صدحاد لوميسيد وهبالين مركا سيدنكا يكو ايمانيسو يونايتد مركا جولكا لغا دليي انت ان لغا دلين مركا جولكا لغا سيدلينيو هورتو قالكو كو يمد وحا وها قاب عجيبه بدلده او سميتو خيل نيمار وا عجيب لبا جول وا دلي وان كو قرانيا لكن مركا ان كا هادلينو خيديغا نيمار كسكو فيري خيديغا مركاسي جرانك و هو اهاني اهانتيده توماس توخيل معالنكا هل بدل ايا لغو سميي وحاد اركيسان ويدل هريرا ايا مركاسي لسو جلي جرانكو وحا لبحيي خيديغا لبحيي وحا وا مويسكينو ويررا قد حبال السيه معناها وحيتاي صد افر صد صدح بو عياري صدح شان لبا ايا لو عياري سيدو كلي خيديغا مركاسي شان صدح الدفاع العياري قال ديالو ولا لغي yaa soo siimta qana garab weerro kale waxa laga soo dhiga packer oo dambeed bidix aha ku noqad wad arkaysa xidigaas wuxuu ka ana ma garab ah laakiin waa dambeed bidix weerarka uu dheerada u siinay diyaalo sababta qaybtii hore isagu u keenay waxa ay in difaaciyan uu isagu dheerada saaray maadaama dhinaca Rashford uu ka ciyaarayo oo iyagu Martial iyo Rashford isla ciyaarayaan Rashford dhinaca midigta uu ka ciyaarayay isla markaana xidiga wuxuu doortay diyaalo oo difaac ah laakiin dambeed aan ahayn isla markaana ugu talagalay xidiga difaac isagu uu joogo afkar taasi wax kasta bay bedeshay wixii united iyadoo durba casaan bay yimid baradays markaas xidiga hareerihii la keenay ayaa lagu qaatay isla markaana uu fareed ku qaatay casaan baa la siiyay dabcan kadibna ciyaartu wax kastaba waxa la hadlay Paris Saint-Germain gool kuwaad bay markaas kan kala ay sii dhaliyeen ba iyagoo fursado dhowr helay united isku dayay laakiin bedelka marka hore xeerii final kala dhaceen ayuu markaas ninka isagu tooxeel la yimid hadaba ninka Rashford waxa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee isagu saddex kulan oo xiriiray Champions League oo PSG kaga horimaada isagu gool ka dhalinaya maxaa yeelay kulankii hore ee xaleereedkii hore oo uu reebay gool buu kaga dhaliyay kii hadda markaas isagu Paris Saint-Germain uu tay gool buu kaga dhaliyay maantana gool buu kaga dhaliyay hore Neymar waa saas u sameeyo Barca buu ka tirsanaa markaa Marcus Rashford isagu wuxuu dhaliyay gool badan Champions League baa lagu leeyahay lix gool ayuu sii maraya isla markaana nadiyo kubada cagta ee Manchester United 18 kulan markaa uu tartanka isagu ciyaaray tan iyo 2017kii fiirsada waxa lagu leeyahay Neymar goolkii markaa ugu degdegsiimaha badnaa Champions League ayuu markaas ka dhaliyay Manchester United oo taraf lagu dhaliyay tan iyo markaa 2017kii Daniel Calgary ninkii ayaa ku dhaliyay hadda markaa goolka Wolfsburg uu ka tirsanaa wuxuu ku dhaliyay 3 daqiiqo iyo 23 second maanta 5 daqiiqo 45 second ayaa lagu dhaliyay Manchester United goolkiisa koowaad ee Neymar ayaa laga hadlayaa Oliver Giroud isagu wuxuu noqday laacibkii ugu daasanaa ee Champions League taariikhda hat-trick kaga markaas kaga dhaliya sidoo kale isagu ah 3463 jir jira waliba waxa noqonaysaa markii Real Madrid Barca isagu u dhaliyay 1965 isagu jira 3873 marka la eego Oliver Giroud marka isagu wuxuu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu daasano waliba xitaa marka la eego waxa uu noqonayaa laacibkii ugu daaweynaa ee markaas dhaliya marka gool fara badan waliba ciyaar ka badan marka la eego tartanka Chelsea Fury uu soo dhaliyay gool ya hore darag baa ayaa saas u sameeyay 33 sano 2017 cisho ayuu saas sameeyay Jeruu sidoo kale kulamo xiriir ayuu jaminisay gool ka dhalinay markii ugu horeysay ee November 2017kii hore Arsenal buu saas u sameeyay kulamo xiriir gool ugu dhaliyay ee maanaadiyo kubada cagta ee Juventus xidiga Don Cristiano wiilka ajeebka mucjisada waa 750 gool baa lagu leeyahay wiilka absolute waa fantastic Ronaldo Don waxa lagu leeyahay wiilka waa ajeeb maxaa yeelay waxa uu sameeyay unbelievable ayuu sameeyay waliba goolkaas isagu dhaliyay waxa uu ka dhigay 750 gool isagu inuu dhaliyay waayihiisa marka la eego dabcan naadiyada kala duwan isagu soo ciyaaray maxaa yeelay masalan adigu in Ronaldo oo kala adeysay fiiri Ronaldo Sporting Lisbon wuxuu u soo ciyaaray kulamo badan gool buu dhaliyay 5 gool buu dhaliyay Juventus 5 gool buu dhaliyay 102 gool wuxuu u dhaliyay koox xulka qaranka wadankaasi Portugal ku darso 118 gool wuxuu u dhaliyay naadiyada
dacayta Manchester United 450 goolna nadii kuma dacayta Madrid buu isagu dhaliyay Madrid wax kasta buu hibeeyo macna waxa ka dhigantaa marka ugu dambeyn Juventus in markaas naadiga ay soo noqonayso afraad saddex waxa ay Portugiiska labadna Manchester baa ayo marka Portugiisku wuu ka sii sare mar kariya 12 gool buu isagu doonaya marka waa ka nadii kuma dacayta Barcelona xidigeeda Bradway isagu goolkii uu dhaliyay waxa ka dhigantaa baa leeyay baasaskii ugu badan marka laga xilareedka Champions League 33 baas ayaa lagu leeyahay waa goolkaas oo lagu dhisay Griezmann kulan xiriir 3 kulan oo xiriir ayuu Champions marka ayuu tartanka markaas Barcelona uu tartamada oo idil maaha tartanka Champions League tartamada oo idil ayuu isagu dhalinayaa 3 kulan oo xiriir ayuu 3 gool isagu dhalinayaa si shar garay saaxiibadeen la wadaag salaam.